waa mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta soo maray magiciisu waa kristiaano ronaldo laacibka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta al nasri ee waddanka sacuudi arabiya waxauu soo maray dhibaatooyin kala duwan oo lahaa gudaha garoonka iyo banaankiisa inkastoo sidaasi ay ahaayeen haddana wuxau awooday dhammaan caqabadahaasi inuu kasoo gudbo intii uu ku jiray waayihiisa kubadda cagta wakhti wakhtiyada ka mid a waxauu wajahay dhibaatooyin dhowra uu isugu jiray xuquuqo maaliyadeed iyo mushkilado ku aadan shirkado caana sida shirkadda coca cola qadyado kufsi iyo weliba umuuro kale laakiin dhammaan qadyadahaasi mashaakilkaasi maalin kama yelin inay lunto diiradiisa markaay joogto waayihiisa kubaddacagta iyo gudaha garoommada wuxuu awooday waayihiisa inuu sii wato islamarkaana uu sii xafito rikooradiisa isagoo hadda sii dhaafaya da'da soddon iyo sagaal sano haddana waa weeryahanada ugu fiican islamarkaana ugu goolasha badan dunidaal tartamaya kabta dahabka ee horyaalka dalka sacuudi arabiya bal arrinta yaab kale waxay ahayd mushkiladahaasi qaarkood in xiddigaha qaar ay ku qasbayaan inay lunto diiraddooda laakiin isagu waa cristiaano qadiyadiisii ugu horreysay waxay ahayd qadiyad kufsi markaasoo la xusuusto sannadkii laba kun i shan in laba gabdhood u u dhalatay scotland iyagu ay yimaadeen maxkamadaha britain kuwaasoo ku andacooday inuu kufsaday cristiaano ronaldo maalmo yar kadib dacwaddaasi waa lalaalay iyadoona maxkamadda scotland go-an ay ka gaartay isla markaan ay tidhi waxa loo waayo daliil cad si meesha looga saaro dhammaan eedahaasi laakiin sannadkii laba kun toddobiyo toban kristiaano waxaa ku bilowday baris sababo ku aadan qadya dhacaanayo gabar lagu magacaabo katherine mayorka taasoo sheegtay inuu kufsaday sanadkii laba kun iyo sagaal kadib kulan ka dhacay gobolka las vegas ee waddanka maraykanka dukumentiyo iyo weliba umuuro badan oo lasoo bandhigay sheekadu waxay ku dambaysay in la siiyo lacag dhan saddex boqol shan iyo toddobaatan kun oo doolarka maraykanka si qadiyadda halkaasi loogu aaso islamarkaana khristiaano laga bariyeelo dhammaan ololihii kufsiga si mas-aladda ay u noqoto keliya ololo ku aadan ninkan in laysku caanbixiyo mar kale sanadkii laba kun kob iyo labaatan jariiradda caanka ee daily mail ee laga leeyahay waddanka britain waxay sheegaysaa in gabar kale khristiaano ay ku tuhuntay in kufsigu ugeystay islamarkaana maxkamadaha la joojinayo laakiin waxaa la sheegay lacag dhan konton iyo lix milyan oo geniga sterlinka in laacabkan uu isagu magdhow ahaan u bixiyey oo ku aadan in qadiyadaasi meesha laga saaro mar kale sanadkii laba kun koob iyo labaatankii gabagabadii tartankii yuro kaasoo la xusuusto inuu isagu lahaa xiise gaara waxaa la arkay laacibkan oo sare u qaadaya cabitaanka coca cola isagoona la xusuusto inuu ka fogeeya goobtii isaguu shirka jaraahid uu ku qabanayay kadibna waxa uu soo qaatay biyaha caadiga islamarkaana wuxuu kula dardaarmayay in dadka biyahaasi ay cabbaan jariiradda new york times ee waddanka maraykanka waxay sheegtay shirkadda tallaabadaasi inay ku khasaartay afar bilyan oo dollar taasoo ahayd qiimaheedii suuq ay ka joogtay sababo ku aaddan cristiyaano falkii uu sameeyey waxaana wakhtigaasi bilaabay in taageerayaasha shirkaddaasi iyo weliba laacibkan ay is weraraan isla markaana eeda badan loo jeediyo mar kale waxaa soo baxaysa qadiyad maxkamadeed oo laaciibkan qayb uu ka yahay laakiin markan waxauu isagu eedeeyey kooxda kubadda cagta yuventus ee waddanka talyaaniga taasoo safkeeda uu soo matalay intii udhexaysay laba kun siddeed iyo toban ilaa laba kun koob iyo labaatan isagoo ku haystay lacago maalyadeed oo xaq u lahaa oo la siiyo iyadoona la tilmaamay xuquuqdiisa maalyadeedini لوجو دجا إسلامر كان مركي دم بان لسينين لكن وجو دم بين محكمة دو وحي شكتين إن كان لسينا يقيب كم إذا مشارات كيسة يدونا سيدة العجوز لجو أمري إن لسي يقيب كم إذا العقد يسقو كدو ضيعي سقار كم إذا يجو وار كان جولو جاري كريستيانو هل كوكو كرنا يرهدين وعكس كذا daawadayaal kusoo dhawaada qeybtanna waa qeybtii falanqeynta iyo weliba umuuro dhowro ku saabsan dunida kubada cagta hadiaad nagu cusubtaa daawade fadlan sbribe noo saarsiisaargare barnaamijku waxataabagelina shirkadafada keenta emtphn aanuku bilow mdrwaa mid kamida laacbinta cajiibka ee kooxda kubada cagta reaal madrid dabcan aledka bilowgiisa waxaa balantu a ahayd mdri inuu noqon doono sanadkiisii ugu dambeeyey bal bilihii lasoo dhaafay cid kasta waxay filaysa masacuudiga bu aadi doonaa ma mareykanka mabekan bay heshiin doonaan intermiyaamiya qaadan doonta iyo umuuro kale laakiin lama filan bay noqotay markaas inaanu aragno mudrido sii joogaya iyo cruis oo kubadiiba iska casile ubadiiba manaa uma dhaafeen kaliya markaasn adig raal madridine kubadii oo dhan ba u dhaafay cruis maxaa uu xaala marka daban ninkan inuu sii joogay bay u badnaan doontaa nadiib kubadda cagti real madrid sidoo kale waxay ka shaqeynaysaa heshiiska najo najo warar baa soo baxay waxaana la tilmaamay isagu inuu aadi doono horyaalka wadankaasi maraykanka adalabaa jiray oo isaga iyo reaal madrid ay galeen ujeedaduna waxay ahayd in ninkan isagu xilaaraadka dhammaadkiisa inuu ka tago kooxda laakiin lafsadiis waxaa leyahy waxba isbedelaya oo inuu xilaaraad sii joogo ayay noqonaysaa haddii uusan m l s ka aadin marka whadaladii ugu danbeeyay koxda kubadacagti madrid kasoo baxay waxay sheegayaan in markaasi naajo iyo modridg labadaba xelareed kale ay ku dari doonaan oysii joogayaan mushaarahaan ha dhimaano laakiin madrid laba xidigoo difaaca bay doonanaysaa u yaraan ir iyo idi uh, ale mara waridoo adi labasoo qaadankaramaligii iro ina soo qaadan kartoyaduna waqtigii wa baa noo sheegi doonaa dabcan wargeyska bile wadanka jermalka warbixin dheer buu soo saaray waxaana uu ka qoray xidiga combany combany waa mid kamida raggii ugu cajiibsanaa ee soo maray markaasin adiga kubadda cagta markaasi man city laab cajiib uu ahaa lakiin tababare macquula buu ahaa ma ahayn wow maa ahayn midlit weli waxa leedahay benley in heerka labaad uuu celiyo yani wax micno ma laha saas bay tilmaamaysaa da bil kubadda cagtu waxay leedahay mar walba qualitiga waa waajib inaan la iska endhatirin baa la yidhi afkaarta iyo falsafada kubadeed yacni si kasta uo ninkan ma aragtay benle heerka labaad u laabatay uu xafidi waayey markii hore ba isagaa keenay sidoo kale wuxuu leeyahay afkaar iyo falsafad kubadeed oo macquula marka halkan ay marayso waxay soo dariishanaysaa leedahay waxaad jira inaad eegtaan taariikhda richkard nadige spart roterdam buu sabab u ahaa inuu isagu heer ka labaad u laabto markii ugu horreysay macnaha taariikhdiisa bilowgiisii spart buu heer ka labaad u celiyey waa ku fashilmay soo maaha kadibna barsolo buu jamunsik laqaaday conti atlanta buu isagu markaasi ku sababay labo kun sagaal labokun iyo toban kadibna uventus buu isagu cdaro la sameeyey lob mins buu heerka labaad u celiyay kadibna wuxuu la guuleystay dortmun yacni macaa diidaya baalaleeyahay hadii benle byr uu isagu qabto hadii cmpany isagu byr qabto misan suuragal ahayn inuu la guuleyso saley hadal bay kula jirtaa to hanandes shabakada marka ee wadankaas spain baa sidaasi ku warramaysa waan arki doonaa marka waxa ka rumobi karaa laakiin iskudayga noocaasi ayaa jira o hadalka noocaas يا الله أيالا تلماميا، مركز وأناركي دونا. أما نديو كبدة عقته من جاس يونايتد. طبعا وريه رودي وحول سقولي هاي. ماما القعد كبدة عقته من جاس يونايتد. واحد جرى وقته واركيسينينك على جو مجاوب إريك تن هاج. إن واحد أي فاشل من. يعني إن فشل ويسقوا كجروا. أي مركز أي وقرية وريه يونايتد نفشل كده صامات بلعبنا هادا بولاي. لكن واحد بلعدي kadib markii kooxda gu fashirantay jiminisgu bandhig liita koox kasta markai afar shan u dhiibeyso sidaas daraadid maamulka hadda joogasirji wo-aniani maalinta sabtiga wuxuu leeyahay fainalka muhiim bu u ahaan doonaa haddii uu soo baxy haddii uu qaadinba maamulku way qiimeyn doonaan deserbi iyo tookheel ayaa labada macalin ee ugu dhow ee qaban kara booskaasi laakiin waan arki doona waqtigii wayu ayaa noo sheegi doonaa hadii taarikhdaas isagu u sameyn doono mtokhel mise der yaa kula munaasiammtgahoosusooqor markaan eegno kooxda kubadda cagtaliverpool waxaa layidhi ninkii ah arnesalt wuxuula fariisan doonaa maamulka kooxda kubada cagta rads wuxuu kala hadli doonaa saxiyada suuqa yaa munaasiba oo kooxda loo keeni karaa ma naadigu way fariisan doontaayo waxay ka wada hadli doonaan sida suurtagalka ah ee wax looga qaban karo xaaladda hadda taagan yacnii naadigu waxay ubaahan tahay dhaqaale si sixiigo inay usamayso yacni xidi garab midig baa la tilmaamaya xiddi garab bidix baa la sheegayaa mid ama labo marka naadigu isku dayada hadda ay wado waxaa dhici karta baalaleeyahay in waqtiyada soo aadan si cad marka laysula meel dhigo kadibna go-aan laga gaaro markaas uu hal wada la ysla qabsan doono marka wakhtiga waktigee bay noqon doontaa waana ogan doonaa laakiin ma sahlana wadahadalkaas ayaa jira liverpool iyo weliba arnesalt macalinkooda cusub haddii aanu aadno qodobkeena ugu dambeeya waxaad jirta warbixin dheer oo levenguardia lagu daabacay oo loola jeeday laborta iyo weliba ihaaneynta uu isagu ku sameynayo lejanadii kooxda kadib kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta barshanoe ciyaartay ay ku adkaatay natiijo weyn dhammaadkii ciyaarta taageeryaashi waxay lahaayeen javi c noo laborta yacni javi h maye laborta yacni ma doonayaan javi yacni hadda waxay ku tusinaysaa in taageeryaashiiba ay kasoo horjeesteen marka guddoomiyihii kooxda in waxaasoo dhan ay dhacaanayaa sabab buu ahaa laborta saba buu ahaa cid kale ooy sababsanaysaa ma jirto isagaa sababay isagaa de markaasi sabab uu ahaa waxaa dhacay hadda waxaan leeyahay messy waa ballanqaada inuu keeni doono inuu joogayo wuu maaragte wuu ku fashilma u diray been buu usheegay taageeryaasha messy waa soo celinayaa buu yidri waxaanu aragnay messi oo maraykanka ka ciyaaraya yacnii in ka badan hal jeer uu been u sheegay hadalka uu hadda jafi ku haystana waxaaleeyahy waa macquul oo ma aha hadal marka taageeryaashi qalbiga y qaboojina waaqcajira buuna usheegaybaii marka laboortana kuma qancin arinta dhaqaalaa o arinta rok buu isago kahadlay see uga hadli kartaa ayaana markaa isagu loo cerinaya labada ninya munaasib baa leeyy m felig hadda la keenayo iyo weliba javi dadka qaar waxay qabaan javi inuu sii joogo marka labarbar dhigo feleg felgwaayo waxa uu ka dhigayaa koox baahala ah waa sax laakiin wuxuu rabaa ciyaaryahana nooc gaar ah wuxuu rabaa imkaaniyaad iyo miisaaniyad wuxuu rabaa saxiixyo waxaasoo dhanba laborta miyuu awoodaa sidoo kale imtixaano badan baa lafsadiisa faleg horyaalla marka jaabi soomaha boona baa leeyahay inuu sii joogo u dhammaystirto halkii markaa meelaan wax laga bilaabi karin laga bilaabi lahaa adigu maxay kula tahay